Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadanaya gobolka Salala ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolkaasi isagoona sheegay in ay dhibaato badan ka jirto deegaanada hoostaga gobolka Salal. Warbixintan waxaa boorama nooga soo diray wariyaheena Axmed Diiri Ciiltire. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadanaya gobolka Salal, Farxaan Aadan Yuusuf, oo raysi khaasa ku siinaya telefishinka caalamiga SBC magaalada Boorama, ayaa ugu horreyntii ka warramay xaaladda gobolka Salal ee galbeedka Soomaaliland oo uu guud ahaanba sheegay inuu ka dayrinayo. Xaaladda gobolka Salal, run ahaantii haddii aan ka warbixiyo xaaladda gobolka Salal, gobolka Salal waxaa ragaadiyay musuqmaasuq, qabyaalad, eex, ninjecleysi, sixir barar, boob cad oo lagu soo qaaday khayraadkiisii. Run ahaantii waxaan isleeyahay arrintaasoo dhanna waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uula xukuumadda Siiraanyo iyo xisbigan kulmiye waqtigiisu dhammaaday. Farxaan oo hadalka sii wata waxa uu sheegay in boob lagu hayo qaniimadii khayraadkii bariga iyo badda ee gobolkaasi Salal waa kan isagoo mar kale arrimahaasi ka hadlaya. Ka qaado dooxa Bariisle ama dooxa ee Waraabood oo halkii load la siiyo ilaa $400 lagu qaado. Waxaana ayaan daraa deegaankii laga qaadayay camuuda ee kheyraadkiisii laga gurayay waa macdintiisii oo wax habeeraatay dowladdu ay ku soo celisay inay jirin. Waxay ka mid tahay boobka cad ee wasaaradda macdintu ku hayso. Xukuumadda Siiraanyo, wasaaradda kalluumeysigu waxay rusqado soo siisay maraakiib waaweyn oo jaarifa oo ama masaari ha noqdaan ama iminka waxaa la sheegayay inay Kuuriyaan ku jirto badda Seylac, markab laga leeyahay waddanka Kuuriya. Waxay fursad u soo siisay inuu ka xaalufiyo kalluunkii khayraadkii badda, wax dhammaan khayraadkii badda uu jaarif ku hayaa. Qofka masaafurka socotada ee danyarta ee u socda ama Jibuuti ha u socdo ama Soomaaliland ha soo gala waxaa lagu waajibiyaa $30 oo xaaraana oo sharciga baalmarsan golaha wakiiladu ansixin. Waxaa laga qaadaa $30 oo culays lagaga dhigaa dadka masaafurka ee danyarta. Farxaan, waxaad sheegtay in marka la wiicado xad kala marayo in check-in fara badan la sameeyo ay cid gaara samayso, miyayna bulshada deegaanka degan ee gobolkaasi Salal maamulkii haykalkii dowladnimo ayna u sinin mise cid gaara ama reer gaar u xidhan? Run ahaantii waa su'aal wanaagsan. Gobolka Salal xilalka qaranka ee wasaaradda waxay ahayd gobolkan wuxuu u badan yahay uu dhinac ka raran yahay. Dhinacaas uu ka raran yahay waa dhinaca beesha dhexe. Beesha dhexe ayaa isku fidisay maamuladii, haday tahay kastanka, haday tahay madaxdii ciidanka, haday ay tahay madaxdii kale ciidamada amniga, waxaa soo dhanba meesha dhexe isku fidisay. Beesha dhexe waliba waxaan ugu darayaa in ay qaaraanka xisbiga kulmiyana bixiyaan. Waa su'aal wanaagsan. Ninka maamulaha kastanka haddii aan ka warbixiyo shakhsiyaadkiisa, ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa beesha madaxweynaha Axmed Maxamuud Siiraanyo. Weliba gaar ahaan waxay isku dhow yihiin ninka Maxamuud Xaashi Leeraay, wasiirka madaxtooyada. Awooddan maanta uu ku takrifalayo waa awood lala garab joogo gabadhan wasiiradda maaliyadda iyadoo ma xukunto. Axmed Diiri Ciiltire, warbaahinta SBC magaalada.